Assalaamu calaykum. Dalka ku dhex yaalo bartamaha badweynta Hindiya, dal dhul ahaan ka go'an qaaradda uu ka tirsan yahay. Waa warbixinteena maanta. Waddanka Madagascar. Waddankan Madagascar waa dal jasiirad dhaca koonfurta qaaradda Afrika ama bariga dalka Mozambique oo ah bartamaha badweynta Hindiya. waana dal jasiiradka labaad ee ugu weyn caalamka. Sidoo kale baaxad ahaan waa waddanka 49aad ee ugu dhulka weyn dunida. Sidoo kale wuxuu leeyahay xeebta ugu dheer qaaraddan Afrika. Dalkani Madagascar waxaa ku nool dad lagu qiyaaso ilaa 27 milyan oo qof. 95% dadkiisu waa kuwa ka soo haajiray qaaradda Asia qarniyo ka hor. Waxaa lagu tilmaamaa Madagascar inay tahay meelihii ugu dambeeyay dunida ee uu soo dego aadanaha. bilowgii taariikhda miilaadiga qowmiyada ka soo haajiray dalka maanta loo yaqaan Indonesia ayaa soo degay jasiiraddan Madagascar. balse maanta waa dal ay degan yihiin ilaa 18 qowmiyadood oo isugu jira Indonesian, Arab iyo Afrikaan. dalkani waa mid ka duwan deegaan ahaan wadamada kale ee caalamka, waxaana taariikhyahanadu xusaan in jasiiraddan Madagascar ay 88 milyan oo sano ka hor ka soo go'day dhulka maanta loo yaqaan Indian Subcontinental ama qaarad hoosaadka India. dalkani Madagascar waa dal ku yaalo bartamaha badweynta Hindiya, taasoo la micno ah jiritaan la'aanta dal ay wadaagaan xuduud dhanka dhulka ah. waa dal dhirta iyo xayawaanaadka laga helo 90% aan laga helin meel kale oo caalamka ka mid ah. waana dalka kaliya ee Afrika ah ee dadka degan ama majority ka ah aysan ahayn Carab ama Afrikaan, balse ay yihiin dad ka soo jeedo qaaradda Asia. Antananarivo waa caasimada dalka ahna magaalada ugu weyn Madagascar, taasoo ay ku nool yihiin bulsho dhan ilaa 3 milyan oo qof. 74% dadka reer Madagascar waa bulsho wax qorta waxna akhrisa, waana dad u badan beeraley ku nool buuraha dalka. qowmiyadda Marina ayaa ah tan ugu badan dalka, taasoo gaarayso ilaa 5 milyan oo qof. nidaam ahaanna dalkani waa jamhuuriyad madaxweynuhu leeyahay awoodda ugu sarreysa dalka, taasoo ku timaado hab isdoorasho ah. dhanka heerka horumarka aadanaha waa mid hooseeyo, balse marka loo fiiriyo wadamada Afrika wuxuu kaga jiraa kaalmaha hore, wuxuuna dhaqaalihiisa ugu badan ka helaa beeraha iyo sidoo kale kalluumaysiga. asal ahaan magacaan Madagascar waxaa la bixiyay markiisii ugu horeysay qarnigii 13aad, waxaana adeegsaday dhulmareenkii reer Yurub ee ahaa Marco Polo, kaas oo ahaa qofkii ugu horeeyay ee Yurubiyaan ah ee ag soo dhigo jasiiraddan Madagascar. Marco Polo oo ku qalday jasiiraddan markii uu tagay magaalada Muqdisho oo horay u maray ayaa ku magacaabay Madagascar ama Madagascar, isagoo u maleynayay in meesha ay joogo ay tahay Muqdisho, wuxuuna kari waayay magacii hore ee ahaa Muqdisho. sidaas ayaa dalkan maanta loogu magacaabaa magaca loo yaqaano ee Madagascar ama Madagascar.